السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنانا وقيبت لباد يقدم بيسي تحناها كاكوبنا لبدا قيبود يعينوكو إيغيني حبسي يذي ألمبقا يحبسي ملتري إيغالين سلاكيشي سرسر SSDF قيبتين نوحيكو بلاب ميساسدا طاهير ميري جبريل وقصدها هلكي نوغسي ودا وحويري مركي رقو سيدا أوكلا قيب سمي أنيقو مركا يحبناها قاركود وحانوكو جيرني رقد دي ذي إن أي كمد نوغدان رقاؤوه غان سمي إتوبيا وحانان كواد كيساني إن آنا ييلين وحكاستا أو أي إتوبيا نولات مادو أدو إسكا صوداف وحالسو غاري إن إيدا مدي تغراغ أحا إي لدغا لمي دولد إتوبيا أي مغالد أديس أبابا إي عاسما دا أح سو حريريان أفر إيو تدوباتن ساعدود أي سيين أو أقبتين حكومة دي منجستو حيلا ماريام إيا تلسكي إيدا مديسو إن أي إسكو سو ديبان إنتي آنا دمان أفر إيو تدوباتن ساعدود oo la marayo 8:40 saacadood askartiina ilaalinaysey intoodii badnayd waa ay baxsadeen oo meesha isaga carareen annana wali waxaan ku jirnaa xabsigii Alambaqa wax yar oo askar ah ayaa nagu xaray oo na ilaalinaysa 6 saacadood markii ay ka hadhay saacadihii 4:70 saacaha ee loo qabtay askartu in ay isku soo dhiibaan oo dawladda oo dhami is dhiibto oo dhamaantood intii askar ahayd ee ilaalada xabsiga ahayd markii ay 6 saacadood ka harsanaayeen ay dhamaantood naga carareen oo meeshii baneeyeen maalintaas waxay ahayd taariikhdu bishii May 27-kii sanadkii 1919 markii ay askartu xabsiga ka yaaceen waxa ay noo baneeyeen dhamaanba albaabadii iyada oo aanay ciidina nasiideen ayaa wax allaale wixii maxaabiis ahaa ee xabsiga Alambaqa ku jiray oo dhamaantood tiradoodu ilaa 1000 maxbuus iyo waliba 4,000 oo maxbuus oo kale oo iyana ku jira xabsiga guud ee weyn oo ah kan uu ku dhex yaalo Alambaqa oo la oran jiray Kaalsheele. Halkaas ayaanu markii ay saacadu ahayd 3:00 galabnimo bishii May 27-kii sanadkii 1919 aniga iyo Cabdulqaadir Isbariije dadkii yaacay soo dhex galnay. Cabdulqaadir markaa ma socon kariinin oo waxaan xasuusanahay in gacantiisa midig inta aan garabkayga ka ritay ayaan garab galay oo aan tartiib u socnay aniga oo garabka ku haya. Meeshii baan ka soo lugaynay waxaanan soo gaadhnay hotel meesha u dhowaa oo la oran jiray Gannet Hotel. Halkaasi ayaanu tagnay. Dadkii hotelkaasi joogay ayaa na gartay oo waxa ay ahaayeen dadkii na wajiga yaqaanay 6 sano ka hor. Waxa markaasi joogay hotelka dad badan oo aan hotelka ka cararin maadaama dadku ay wada yaacayeen oo xaaladu isbedeshay. Maalintaasi magaalada oo dhan wixii tagaasi ahaa way istaageen, balse waxaan ku nidhi dadkii aan hotelka ugu nimid taksi noo raadiya. Nasiib wanaag, taksi ayaan helnay. Halkaasi ayuu taksigii naga soo qaaday. Waxaan sidaa ku tagnay Ras Hotel oo aanan islahayn dad badan ayaad ka heli doontaan. Waxaan halkaa kula kulanay 3 nin oo shaqaalaha hotelka ka mid ahaa oo tigre ahaa. Dhammaanba shaqaalihii kale waa carareen. Dad badan meesha ma joogo. Ras Hotel waqtigaasi waxa uu ahaa 100 iyo 100 qol. Waxa ay 3 nin ee shaqaalaha ahaa nagu yiraahdeen war qolka aad doontaan seexda, meesha aad doontaan hoteelka ka dega waa wada furan yihiin qolalku ee ka aad doontaan seexda ay nagu yiraahdeen. Qolalkii baanu mid iska degnay oo aanu iska galnay. Halkaasi ayaanu degnay. Hoteelku markaa cunto ma laha, wax allayaala wax meesha yaala ma jiro. Markii aanu xoogaa joognay ee ay fiidkii habeenimadii tahay ayaa islaan derbiga hoteelka wax ku karsanaysay ayaana xoogaa canjeera ah ka helnay oo aanu sidaa ku cunnay habeenkaasi. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu isagu waqtigaasi ku xidhnaa sanadahaas 6 ah ee aanu xidhnayn xabsiga military oo isagu Alambaqa nuglama jirin. Waxa uu ku xidhnaa xabsi ku dhex yaala xerada ciidamada militariga ee lugta. Askartii carareysay ee xeradiisa joogtay iyo kuwii ilaalada xabsiga uu ku jiray ilaalinaysay dhammaantood markii ay meesha ka yaaceen isaga qolkii uu ku jiray ayay dusha kaga qufleen oo kaga xidheen. Waxa ay ku yidhaahdeen adiga waanu baqanaynaa oo ku sii dayn mayno, laakiin maxabiistii kale oo dhan way sii daayeen oo albaabada ay u fureen. Habeenkaa dhammaan ciidamadu xeryahooda ka yaacayeen ee aanu annana soo baxnay subaxnimadii xigtay 9:00 subaxnimo ayaa dhammaan ciidamadii Tigreegi waxa ay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ka soo weerareen dhinac walba. 4 jiho ay weerar lixaad kaga soo qaadeen. Dhammaanba jihooyinka ay kaga soo qaadeen weerar dhinaca madaarka, dhinaca aanu deganayn ee koonfurta, dhinacii madaxtooyada aduu 4 jihaba waxay ka soo qaadeen weerar.
gudaha ay magaalada u soo galeen markii askartii ciidankii Mingisto Haile Mariam ilaalinaysay ay jabeen oo ay hal saac oo subaxnimo ay ku sii dhawdahay ayay iyaga oo yaacaya waxa ay qaar kood soo mareen xabsigii ciidamada lugta ee uu ku xidhnaa Abdullah Yusuf Ahmed xabsigii ay isii dhaahdeen barbara qulkiisii bay fureen mise ninka dhex fadhiya waaba Abdullah Yusuf Ahmed oo kaliya markii la xirayay waxa uu qabay suud uu xidhnaa maalintii la soo qabanay lix sano ka hor weli suudkii buu qabaa oo xidhan yahay boorso yar oo beriga loo keenay oo calal yari ugu jiraana meesha ayay garab taalla shalay markii qolkiisa dusha lagaga xiray ee loo diiday isaga in la sii daayo nin jeneraal ah ayaa ku yidhi haddii ay meesha ka sii daayaan kontonkaasi bir qaado oo gaari ku raac kontonkii bir ee lacagta Itoobiya ahayd ee uu ninkaasi uga tegay ayuu Cabdullaahi Yuusuf jeebka ku haystaa wax lacag ah kuwii haddaba subaxdaasi carariyey ee askarta ahaa ee baxsadka ahaa markii ay boorsadii yarayd ee uu haystay qaateen dharkii uu xidhnaa kama ay furan oo way u daayeen kabihii kama ay qaadan oo waa ay u daayeen laakiin jeebidihiisii ayay baadheen waxaanay nasiib darra kala baxeen kontonkii bir ee uu haystay wax lacag ah waxa ay ku yidhaahdeen ma fadhiyaysaa meesha mise waad iska baxaysaa markaasuu ku yidhi war waan baxayaaye isii daaya markaasay ku yidhaahdeen war xabad baa meel walba ka dhacaysa meel walba magaalada xabad ayaa ka dhacaysa oo waad ku dhimanaysaaye maad iska joogtid halkaagan markaasuu ku yidhi war aan dhintee iska kaydaaya waan lugaynayaaye xabaddii oo meel walba ka dhacaysa ayuu meeshii ka soo baxay oo iska soo lugayey habeenka aan idiin soo sheegay ee aanu jiifnay Ras Hotel aniga iyo Cabdulqaadir Isbariije maanaan seexan waanu soo jeednay sidii baan waagu noogu beriyey waddadii yarayd ee hormaraysay Ras Hotel ayaan subaxnimada taagnin ilaa intaa waxaan sugaynaa bal in aan war ka helno raq iyo ruux meesha uu ku dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf saddex saac iyo bar subaxnimo markii ay marayso saacaddu aniga iyo Cabdulqaadir Isbariije oo meesha taagan jidka ah iskana soo horjeedna oo sidaa u murmayna oo aanu ku murmayno war ninkii Cabdullaahi raqdiisii iyo nolol hadba wixii aanu ku ogaano aan raadino oo aan u lugayno goobtii uu isagu ku xidhnaa ayaanu meesha taagnay waxaanay markaa meeshaasi masaafo ahaan noo jirtaa haddii ay ugu yar tahay ilaa 5 kilometer waxaanay ahayd xerada militariga lugta annaga oo labadayadii sidaa isku hortaagan oo aan ku murmayno aan lugayno inkasta oo aanu Cabdulqaadir Isbariije waqtigaasi wax lug ah tahleynin oo aanu lugayn karin ayaa Cabdulqaadir waxa uu igu yiri war daahir xaggaaga dambe gadaashada bal eeg waxa soo socda waa Cabdullaahi Yuusuf markii aan sidaa gadaashayda u jaleecayba mise waxaan arkayaa ninkii Cabdullaahi Yuusuf oo aan cagaha qaadi karin oo lugaynaya cagahana dhulka jiidaya waxa uu lugaha isku daba dhigayaa sidaa lugba marbu tartiib soo qaadaya oo ta kale hor dhigaya oo si degan u socda aduu mar waan naxnaa marna waan farxnaa naxdinta iyo farxaddu mar bay isku meel galaan waanu ku yaacnay oo waanu ku dhegdhegnay gacmaha ayaanu qabannay oo qolalkii hoteelka ayaanu qolkayagii geynay wuu iska qubaystay oo halkaasi ayuu qadar kooban ku nastay halkii baanu dhammaantay ku nasanay taariikhdu waa 28kii bishii May sanadkii 1919kii annagu shalay oo ay bishu ahayd 7-20-ka ayaanu xabsigii Anambaqa ka soo baxnay isna maanta oo 28 ah ayuu xabsigii ciidamada ka soo baxay habeenkii sidaasi ayaanu meeshii Hotel Ras ugu hoyanay xidhiidh ma haysano taleefan ma jiro cid kale ma joogto taleefanada oo dhammi waa ay go'an yihiin oo taleefan soo gala mooyaane mid adirsan kartaa ma jiro wax alla wax jiraa ma jiraan subaxnimadii dambe ee bishu ahayd 29-ka ayaa ninkii Cabdulqaadir Isbariije ma socon karo isagu aniga oo miisaankaygu 8-30 kilo yahay ayaa ragga meesha jooga ugu xoog roon oo dirqi ku soconaya iyagana maxaad u malaynaysaa waayo da'ahaan waa iga weynaayeen aad baanan anigu uga yaraa marka xaaladu halkaa marayso aniga iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa israacnay waxaanu u lugaynay ilaa Hilton Hotel waxa la yidhi maalmahaasi dadka ajaanibka ah ha la geeyo dhowr saacadood markii aanu sii soconay ayaanu gaadhnay hoteelkii Hilton waxa aanu hoteelka kula kulannay dadna garanaya iyo kuwo badan oo aan garanayn safaaradihii ayaanu aragnay wax aliyaalo wax noo jixinjixa ayaanu weynay qaar baa nagu yidhi waxaad u tagtaan guddida laanqeyrta casey Red Crossta laanqeyrtii caseyd baanu u tagnay waxba way noo qaban waayeen waxa ay nagu yidhaahdeen RGO iyo waxaa soo qorta nina yaqaanay oo BBC-da u shaqeeya oo la oran jiray Peter Piles ayaa yidhi war aniga ayaa tala idiin haya markaasaan ku nidhi maxaa tala noo haysaa marka magaalada Addis Ababa taleefannada dibadda laga soo wacayaa waa ay furan yihiin oo xiriirkaasi waa jiraa balse taleefannada gudaha ee aad dibadda u wacayso ma shaqeynayaan oo ma baxayaan
ما ندري كرتيد نكي بي بي سي ده وش قيني بيتر بايلس وحنو نقولي والحقيقة دقنتين وحنو كنري وحنو دقنا هاي راس هوتيل وحنو وش يعني قل كأنو كسي دقنا هاي وحنو نقولي إسكتها دت كي نبي يدين سوغر من دونه قلبت أيان دكوا صحيح يا بودي لان تأفسو مالك بي بي سي ده شنت قلب نمو أيان دكوا صحيح ياي أرضا هوتيل كي نتجا هوش أنا يقول ده يا أنا دكوا صحيح ياي أيودي مركي وسيدا نقولي أيانو أرضا قاچين حقي هوتيل كي أنا دقنين الراس هوتيل حقي هوتيل كي بانو قلودني أو أسيس عني سيدي أنا أسيس عني أيانو قل كي يجي تقني شنتي قلب نمو أو واحد من أو أن قارين أيا وحا مركيبا قبدي يوريها أهيد إي بي بي سي دا أشاقين جرتي اللي أورين جري سيد محمد جامع نغو صورد فطي تلفانكي قررف تلفانكي بابا دعي دربا تلفانكي بان قبطي آنيقو وحا أي مركيبا تيري ولا لو ملاحظ لكرا عبد الله يوسف مركاسان كوري هو واكاني انت آنو ديبي قعنتي تلفانك عبد الله آنقونا مركا نفتان نهيسا وحا أو هالكاسي كوبحي قلبتاس ورئيسيقا تاريخيقا أه إميل والبلغ مقلي ورئيس ايلانتا اف سوماليغا اي بي بي سي دولياتي عبد الله يوسف احمد وحان امالينا يا سبحان ما دي مالينتا حكتيبا وحان نهيساني لعقدن طبنكن او دولار هبين كينا تلايفن بانو كسي حويني سيدي تلايفن كن نوغو سودا عيو كلبا اي آنو افكا اسكو دارين اي عبد الله يوسف يري مركي آنو كسي حويني وار بحالكا كلاقاد او اسكرب ديك ما سيحان كرنيه بلاينو حوغا سيحاني بحالكا نغا كلاقاد ميل والبا قدو يدبد ayaan looga soo gurmaday wixii intaa ka dambeeyay waa sheeko dheer oo baahan in aan waqti kale ka sheekeyno sidaas waxay ri daahir mir jibriil oo ka qisoonay xabsigii lagu guray saraakiishi sarsare ee ururkii SSDF ee uu hoggaaminayay allah naxariistii abdullahi yusuf ahmed iyo gaar ahaan isaga iyo abdul qadir isbarriij wixii ay ka muteen xabsiga alambaqa oo kamid ah xabsiyada adduunka ugu xun ee taariikhda soomaali saaxiibyal mowduucaas kooban ee labada qaybood ahaan halkaas ay noo joogo inta aynu qaybo kale كوكو المدونة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.